السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل البوجوكتان يسيك استوندولا سعوتان هل كان هو الدنيا تواني فو هاد كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي الصومالي دا وحان هل كان يدين كسو قد بين دونا قضبا كلا دوان هو اللح رالا حالة دوان كي ثوبيا ومالي نيمو أربعة تاريخ دونا ايكو بيغان تهي لباتني لبدا بيشا سبتمبر سنة كون يهي لبدا كون إيو لباتن يكو دا ميل البوجوكتان كسو دوادا برامج كانو قدبادان كسو قادان دورناي كامين نقون دونان هدي او قول سامحو داقالا دي هغود دن بيي ايو حالة دا كتاگان هو قويغا ودن كيثوبيا او سي عسلاتي وحاكالاتو آن هالكن كسو قادان دورنا وراركا اللحريرا ادنا عا دولة دا ايثوبيا غارهان حفيز كارزل زاره يا حزب غبرواقو دادالا او جرى ديبولوسكا دولة عصبوه او نوري توم بريكادي بلافيلايا ان دولة دا ايثوبيا اي ديساتو اما حزبي غبرواق ما دامو انت بدن اي دورو شو ينكي ايو كو غوليستان كراس تحدى اي دونا يان اي دولاد عصب لسان وحا اينا دونا يان دين عيادني ان اي حزبي ادا معارد كا كو قان عيان ان اي لادستان دولاد عصب قدب داس ايو كو كالاتو هيان هل كان كو ايجي دونا داق ده سو سعودة حان ادن كو عدسان اينا ناد نغو سو دواتان ودكو سو بيرتان اسحابتان لسي جوكتي وادكو مهدسان تيهن اسحابتين لسي وداغا مقال كان لنا على فيسبوك اي دوني 24 فالو نغا سو دهوات كو مهدسان لسو عشدين عانكو بلاونا دولة دا فدرال كي ودن كي ثوبيا غارهان حزبي غبرواقو هي تلا دا ودن كاسي هيا واحا ودا دا دا لكالا دوان هو لحريرا لنا عا اي ديبو ديسكان دولة عصوبة ودونا يوين دوري يتوون بري كدب لغا ديسو هو دن كي ثوبيا حزبي غبرواقو مالمه لسو دافي با هو دا هاد لكالا دوان للاها حزبي دا معارض كي يقيبها كلا دوان اي بلشدا واح غارد كي ودن كي ثوبيا هيا واحا هو صو بندقاي هقار كمي دا حزبي دا معارض كا او هشيس اي لغارين تاسيه واهين لوش يغا حزبي دا سين اي قيب كان نغدان دولة عصوبة لا ديسي دونا اي رزول زار ابي احمد لغا فيليو inu bilaha soo socda ama ba 12 bari kadib sida la sheegay 4ta bisha soo socota la dhisi doono sida ay dawladda wadanka Ethiopia sheegtay waxa kale oo xisbiga barwaaqo uu sheegay in ay horumar ballaaran ka gaareen wada hadalladaasi ay xisbiyada la yeesheen waxana la baahiyay sawir qaar ka mid ah madaxda xisbiyada oo halkaasii kulanka kadib ay ku wada galeen oo muujinaya in ay heshiis gaareen inkastoo sawiradan ay yihiin qaar kood kuwa horey loo qaaday laakiin haddana sidaas sawirada qaar ka mid ah madaxdi maadaama oo shirku ay inta badan si qarsoodi ah ku wadeen aad looma soo bandhigin oo bulshada ma aysan la wadaagin marka laga reebo kaliya in ay qaar ka mid ah madaxda xisbiga barwaaqo ay warbaahintu soo bandhigtay laakiin sababtan uu soo qaadanay ay tahay inuu yahay sawir hore oo dhinacyadu ay heshiis ka wada gaareen xaaladda waddanka Ethiopia amaba arrimaha la xiriira dawladda iyo inay ku heshiyaan dawlad cusub oo ay soo wada dhistaan xisbiga barwaaqo waxa uu ku jiraa sidii aan horeba idin ku sheegnay dadaal xoogan oo uu doonayo inuu dawlad cusub ku dhiso dadka shacabkaana inta u suurtagalka inay midayaan ay dawladdaasi soo wada geliyaan si xal loogu helo xaaladaha kala duwan ee waqooyiga waddanka Ethiopia ka taagan qaar ka mid ah madaxda iyo siyaasiinta waddanka Ethiopia ayaa waxa iyagu dhankooda sheegayaan in loo baahan yahay midnimo iyo wadajir iyo isu soo dhawaansho si looga baxo culaysyada kala duwan ee ka dhashay galadii waqooyiga iyo isbeddeladii waddanka Ethiopia ka dhacay taasi aad moodo in ay guud ahaanba culays aad u badan ku keentay shacuubta waddanka Ethiopia ku nool qaar ka mid ah shacuubta waddankaasi iyo waliba sidoo kale xisbiyada mucaaradku aad ayay u soo dhaweynayaan inay barwaaqo la midoobaan oo ay dawlad cusub la dhistaan waxayna dawladda Ethiopia sheegtay in dhinacyadaasi ay aqbaleen midnimo dawlad cusub lagu wada dhisanayo dhanka kale tan laamaha amniga waddanka Ethiopia gaar ahaan booliska loo yaqaan boolis federaal ee dawladda Ethiopia waxay sheegeen in ay qabteen hub daroogooyin iyo waxyaabo kale oo kooxda TPLF loo waday kaasi oo laga soo geliyay xuduuda Humeira iyo sidoo kale waddanka Sudan waxa ayna sheegeen in ay gacanta ku dhigeen dhowrtan oo ah maandooriye iyo sidoo kale hub kala duwan oo kooxda TPLF argagixisada loo waday waa sida iyagu hadalka u dhigeen waxay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin wax kasta oo qalalaasay iyo qas gudaha waddanka Ethiopia u keenayo la soo gelinayo waxayna sheegeen in muddooyinka u dambeeyayba ay hub tiro badan iyo rasaas iyo waxaaba kale to ay gacanta ku dhigayeen muddadii ay dagaaladani socdeen kaasi oo kooxda TPLF ay doonayeen ay waddanka gudihiisa mariyaan deegaanadoodana ula gudbaan muddooyinkan dagaalada lagu la jiro
كوحدة تي بي الاف او عرق اسكوسي شريرية ايا دين عيادو الى يهدان وحكولا اكلاقارن واحد مدا حالة ودن كيثوبيا نسي عسلان ايسو بوليس فدرالك ونمركي هورا هول قلقا كجيرن ايا هدى يغان الى هول قليا سي قيبغا نغدان دقالادا كسعودا هو قويقا ودن كيثوبيا dagaalada iyo wararkii ugu dambeeyay hadii aan aadnana dagaalka ka socda wqooyiga wadankaasi gaar ahaan deegaanka amxarada ayaa xarka goostay waxaana moodaa in uu maalinba maalinta ka dambeysa dagaalku sii xoogaysanayo dhinacyadani guulo kala duwan ayay kala sheeganayaan khasaare aad u xoog badan ayaa soo kala gaaray wax isbeddel ah oo ballaaran ma jiro marka laga reebo in deegaanada qaarkood uu dagaalku ku fiday waxay kooxda TPLF marba marka ka dambeysa qorsheynaysaa qaabab kala duwan oo ay kula wareegi karto goobo hor leh amaba dagaalka ay ku sii cusleyn karto waxa ay dagaal ka fureen meel u dhaxaysa magaalooyinka Gondar iyo Bahardar oo waliba 85 km wararka qaarkood sheegayaan inay Bahardar u jirto taasi oo culays aad u badan dagaaladii lagu jiray kooxdan ku keenaysa kooxdan oo iyagu jabhadeynta amaba in ay jabhadeyn iyo nidaam si kooban ay u baxayaan ugu talagalay inay dagaalada u qaadaan qaab qorshaysana dagaalka ugu jira ayaa waxa ay wadaan ballaarinta furimaha iyo goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan waxa ayna marba marka ka dambeysa ku talagalayaan sidii ay kooxda TPLF ay meel kale duwan u qabsan lahay dawladda iyo ciidamada huwantana culays loo saari laha ciidamada deegaanka amxarada qaar ka mid ah maamulada ayaa isku eedeynaya in ay iyagu kasoo baxeen goobihii furimada waxaana maamulka amxaradu sheegay in lala xisaabtami doono maamuladii kasoo baxay magaalooyinkooda difaacan way gabi ahaan tani waa mid muujinaysa in amxaro iyada isku foofteen xilligan oo kolkii ay waxba iska celin waayeen dad badani ay leeyihiin amxaradu way isku soo jeedsatay oo iyaga ayaa hadda inay is eedeeyaan bilaabay sidii aan barnaamijkan ku horeeyayba idinku sheegnay inay is eedeynta wadaan oo dhinacyadu midba midka kaleeto weedeynayo inta badan eedo maamulka ayaa loo jeedinaya oo la sheegayaa in uusan danta dadka shacabka ee deegaanadaasi uusan ka shaqeynin xogaga TPLF dhulkan hortale ama goobo horle ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen inkastoo in wararkaas ay warar madax banaan laakiin qaar ka mid ah dhinacyada taageera TPLF ayaa warbaahinta u dusiyay xogo muujinaya magaalooyin kooban ama tuulooyin kooban oo ay la wareegeen waxaana ka mid ah goobaha ee haddaba la isweydiinayo in intay soo daba mareen kooxdii dagaalka ku jirtay ay dagaalka bilaabeen inta u dhaxaysa Gondar iyo Bahardar taasi culayska iyo dagaalka ayay waji kale u yeelaysa oo ay sii xoojinaysa dad badan waxa ay leeyihiin arintani waxay u baahan tahay ka fiirsi iyo in dawladdu ama dagaal toos ay qaado amaba ay dagaalkan iska deeyso maadaama oo mar walba ee kooxda TPLF la muujinayo inay gacan sareyso laakiin dhanka kale ee dawladdu way beenisay wararkaasi gabi ahaanba waxay sheegtay inay iyagu guulo gaareen xaqiiqaduna waxay tahay inay dagaal culusi halka ka socdaan hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo khasaare baaxad leh oo halkaasi ka dhacay ilaa iyo haddana aan la xaqiijin karin cid gacanta sare leh tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida idin leh maalintaydu waa wanaagsan.